shiirka ama artanka xilliga ay socoto ciyaarta sariirta ayaa waxa dhib badan ku qaba hablaha qaarkood kuwaas oo aan u dulqaadan karin urta xad-dhaafka ah ee ka soo baxa kilkilaha ninka ragga ayaa waxa ay ku kala badan yihiin shiirka soo baxa markii la joogo hardanka gogosha walow hablaha qaarkood ay iyaguba sidaa oo kale ugu kala gadisan yihiin waxaaba mararka qaar dhaca in ay jawiga hawada uu qasmo ayna goobtu isku beddesha hawo aan u rooneyn in ay gasho sanka noolaha goobtaasi ka agdhow waxaa cartanka noocan ah ka hela hablaha loo yaqaano xusul baruurta kuwaasi oo ku ammaanaya ragga noocaani ah in ay si miceeyaan ciyaarta sariirta mid ka mid ah haweenkaasi ayaa waxa ay ku hadaaqday sidan aniga waxaan ka helaa ragga noocaasi ah oo waxaanba qabaa in ay ragga kale wax dheer yihiin waayo waxa ay cusbo u yeelaan dareenka hablaha waxa ayna sii raacisay hadalkeeda ragga keliya ma soo cartamaana ee waxaa jira haween iyaga sidaa oo kale hawada u wasaqeeyo tala ku socota ragga noocaan ah waxa aan idin siinaynaa talo ku saabsan ragga noocaani ah in ay isticmaalaan waxyaabaha looga hortagi karo shiirka noocan sida waxyaabaha la isku carfiya ama baabi'iya urta xilligaasi soo baxo lamaanayaasha waxaa ku fiican in ay ku dadaalaan walow cartanka xilligaasi uusan la xiriirin nadaafad goobtuna iyana waa in ay ahaataa goob diyaar u ah in ay ka dhici karto ciyaar noocaasi oo kale ah maxaad ku darsan lahayd adigana oo tala ah